أحمد مومي سيد وزير كوزارة هرمرين تبيرها هي جمهورية سوماليلا ومانتا قيبة كميدة ورباين تكلها اللي قدها مقالة هرقيزة وحوصي رسمي الشعب وقاضي قضالي وزارة سؤوسة مين دونتو قار كميدة بيريلي دا دالكا أصبح شاكي ساعدها لوقو دي دونو بيريلي داسي وحان هاد اللي دي سي كميدها وزارة بيرهو إيضو إيقمان وحصو صار كتعب كبيرها وحن مانتا كودا واق دونا dhammaan gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland saacadaha aan kala soo wareegay guddiga ka soo kabashada abaaraha aan ka qodi doono gobolada dalka aan way shacabweynaha reer Soomaaliland sugeeyaan muddadii oo taagan maanta aan qodi lahayn dalga wax soo saarka aan runtii waddankeen waa wadan aad iyo aad u ballaaran waxa jira sida aad ogtihiin xoolihii way ka baxeen shacabweynaha reer Soomaaliland dadka xoolo dhaqatada xoolihii way yaraadeen sida dirteed waxaan ku kabaynaa in dadku wax soo saarka awoodda badan saaraan maadaama waqti roobaadka aynu ku jirno oo roobkiina aad inoogu bilaabmay waxaan shacabweynaha reer Soomaaliland oo dhan ku boorinayaa inay ku dadaalaan sidii dalka wax ugu soo bixi lahaayeen oo runtii aynaan ku tiirsanayn cunto dibadda inooga timaada iyo khudaar dibadda inooga timaada sidaa darteed anagoo taa ka duuleyna waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka qodayno saacado kooban oo ka kooban ilaa 9,000 oo qoys aan ugu qodi doono saacado qoysba labaan aan u qodayno 3 saacadood oo u dhiganta 7,000 oo saacadood saacadaas oo gobolada dalka oo dhan laga bilaabi doono waxaa ugu horeeya gobolka Maroojeex Togdheer Saaxil Awdal Gebeley Hawd iyo Daadmareed qodobku wuxuu ka bilaabmi doonaa maalinta 3-da ee bisha 19-aad gobolada Saraar Sool iyo Sanaag wuxuu ka bilaabmayaa 11-ka Abriil oo ku beegan maalinta 4-da saacadaha la qodayo aan ugu talagalay dadka beeraleyda waxaa mas'uul ka noqonaya dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo ku samayn doona dabagal waayo waxaanu rabnaa qof kaste oo 3 saaco loo qodayo in magaciisa iyo saacadaha loo qoday Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.